Soomaalida deegaankalbeedka Australia gaar ahaan magaalada Perth ayaa diiq qadarkay ku dhanyahay 22 kun oo dollar ku soo caawiyay dadka ayaa baaruhu barakiciyeen ee ku sugan gobolada galbeedka Soomaaliland waxaana deeqdani maanta ka waramay gudoomiyaha gudida abaaraha ee gobolada galbeedka Soomaaliland Sheikh Maxamed Daahir Dhowl waxaana warkaasi uga mahadceliyay walaalaha Soomaaliyeed ee ka damqaday dadka ayaa baaruhu ku dhufteen ee waqti xaadirkani u baahan in la soo gargaaro الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ربي إلهي بما ضرية تنبغ عليه هل كما حنكو شاحنا إنا ونكو قبانا إنا ونو شيئي إنا ذاتك نوصو درين لحتى سمسو قاعدين أنو شيئي إنا لحتى دن لبا إيا لباتن كن لبا إيا لباتن كن ولغا صو درين استراليا أو أي صو درتاي السلام إسلام أسوسيشن ay soo direen waa 22 kun oo dollar wey lacagta ilaahay subhanahu wa ta'ala ay waxaanu bariinaa dadkii soo ururiyay dadkii is xilqaamay dadkii soo diray inuu ilaahay miisaanka xasanadka ugu diro iyo dadkii laga soo qaaday intaba annagana ilaahay subhanahu wa ta'ala amaanad nagu asturo dadka loo geynayana baraka u geliyo si kastaba ha ahaatee gudida abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku hawlanaa sidii ay u gaarsiin lahaayeen deeqo kala duwan dadka ay abaaruhu ku dhufteen waxaana goobaha ay ku sugan yihiin dadkaasi soo barakacay ay ugu qaybiyaan raashin ay ugu talagaleen in ay dadkaasi quutaan yani Cabdillaahi Dabshid shabakada caalamiga ah ee Buurama Online magaalada Buurama